madaxweyne dalka adaa madaxweyne u ah ilaa baa kuu soo igmaday kuu diray haweenkana waxaad siisay fursad waxaa markhaati ka ah ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble oon xukuumaddiisa ka mid ahay iyo tii hore oon ka mid ahaa weligeed 13 xukuumadood in gabdhuhu 8 kursi ku yeeshaan faqaam ra-iis libinteeda adaa iska leh waxaad ku bilowday 6 wasiir oo buuxa iyo 2 gabdhood maantana 4 wasiir oo buuxa iyo inta kalan ku leena waad siisay mudnaantii haweenka soomaaliyeed lahaayeen jazaakum allahu khayr waad tixgelisay dumarka soomaaliyeed hanuuninta dadweynaha wacyigelinta in nalooku magac daro madaxweyne Seynab Xaaji Cali Baxsan maanta magacaas maamuuska ah keliya ood bixiso ayaa noogu filan waxaan dadku ogeyn aan sheegayaa Seynab daawadeeda inaad madaxweyne haysay Seynab inaad masruufkeeda haysay ilaahay marti la jecel yahay allah ka dhigo adigana ajar iyo xasanaad sharciga sharcigu wuxuu sheegayaa qof kasto xil dawladeed haya hanti shacab hadii uu faragashado maxkamadna waa looga yeeri karaa maxkamadna waa la soo fariisin karaa qodob dastuurka kamida qodobka inuu ahaa 16-aad iyo 7 iyo qodobka 7-aad firqadiisa 6-aad inay sheegaysan jecelahay marka sida awgeed maxkamadii way u yeedhay maxkamadii markay diiday boostoolihiina ay diiday warqadii inay ka qabato maxkamadii falsafad kale ii dirtay waxay igu tiri waa in qofku marka uu diido ama shacab ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama ciduu doonaba ha noqdo waxaa loo adeegsadaa miidiyaha waxay warqad kale maxkamadii soo jartay radio muqdishoan geeyey khadiija maxamed diiriyo wasiira oo wasiiradda maxamed dhalinyarta wasiiradda haweenka ahna xuquuqal insaanka warqadii markii loo soo gooyey ay diiday waxaa lagu qoray radio muqdisho in laga baafiyo 15 beri baa radio muqdisho laga baafinayay khadiija maxamed diiriye oo joogta oon muqdisho ka maqnayn oo hantida jeneraal maxamed abshir muuse aniga oo mas-uul ka ah xoogiga dhaxo oon ka kireeyey assassination ku qabsatay kabacdi waxay keentay xildhibaan kale oo la yiraa mahad cabdalla cawd oo uu mas-uul ka ahaa markaa bashiir goobe waa sareeya guuta bashiir goobe oo isaguna xukuma oo isna taliyaha ciidanka booliska asluubta ah isagana waxaan dejiyey guriga ku xiga isaga halkii uu gooni ka noqon lahaa markaanu khadiijo isqabsanay khadiijo ku noqday khadiijada khadiija isaga mas-uulka ahayd oo warqaddu waxay sheegaysaa mahad waxay sheegaysaa warqadda ku qoran mahad waxay sheegaysaa in khadiija maxamed diiriye mas-uulka tahay waana taas waana saxiixi maxayday xildhibaan mahad weey cabdalla cawd oo guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka isaguna khadiijo ayuu ku falsafad noqday isaga iyo khadiija waxay ku tashadeen guriga jeneraal maxamed abshir muuse oo hadda dhintay allah u naxariiste inay agoonta hantida ka dhacaan muddo 4 xuquuqdii lagu lahaana ay duudsiiyaan maantana ayna ogolayn cid kasta oo timaada maxkamaddii waxay diideen maxkamadda xukunkii maxkamadda way diideen cid kasta oo waxa loo diray oo aniga wiilku adeegsanay markaan u taag weyneen cid kasta ay u taag weyday iyada oo wasiira oo wasiirnimada adeegsanaysa oo hantida wasiirnimada ku dhacday oo hantida wasiirnimada ku sheeganaysa xooga oo gurigii noo diiday inaan soo galo oo noo diiday albaabka hantidii yarkii lahaayo ila socda ay noo diiday oo ciidan noo dhigtay waxaanu adeegsanay inaanu waqtigu cabdiweli ka ahaa maxamed maamul goboleedka Puntland iyada oo shir u aaday baanu ka daba tagnay diyaarad raacnay cabdiweli baanu tagnay waxaanu agoonta uga saarnay khadiija waa loo yeeray khadiija wuxuu cabdiweli agoontan ama jeneraal maxamed abshir gurigiisa ciddana kaa kareysay ku wareejiy waxba kama qabay tiri xamra laygu yimaado aniga ayuu isoo anoo wakiilkii wii soo diray guriga waa iga furweyday warqadii messagekii waa iga qaban weyday cismaan maxamed abshir baa yimid waa noo diiday guriga inaan galo waxaan u dacwoonay markaasi cid kasta oo mas-uula madaxweynaha fariin baan gaarsiin ra-iisul wasaarihii xasan cali kayre oo waqtigaa joogay fariin baan gaarsiin maanta waxaan u dacwoonaynaa ra-iisul wasaare rooble oo golihiisa wasiirada kusoo diray khadiija maxamed diiriye iyo mahad cabdalla cawd oo wasiir u ahayn laakiinse mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka inuu hantida agoonta maxamed abshir muuse ina looga saaro guryahaasi oo maxkamaddu ay xukun ku riday oo sifo sharciya ay maxay hayday aan u soo maray annagoon taytalkooda wax u dhimayn
إن دولة نو جرمته إن مدحوينه نو جرمته إن رئيس الوزراء خير حوج سارة خديجة محمد ديرية إياه ما هذا المسؤول كتاي إن لقى سارة عروت أجون تلقو ريتيو هذا نوح كو رئيس الوزراء وحن كعصنا يا وشقدي وجوه الرئي هذا قولها جو سيره دولي شق ما يقبل فضل وحن كعصنا يا روبلو dibaatan la soo marsiyo golaha wasiirada waxad ku soo tartay khadiija maxamed diiriyo xoo ku haysta hantidii general maxamed abshir muuse wa in aad kararta oo adaan ku soo dacwoonayna cid kale oo dacwoona maanta khayro waxaan ka rabnaa roblow in aad naga qabato waana loo xoog sheegtay maanta waxna loogu xoog sheeganaya magacaabista aad soo magacowday maanta waxna loogu xoog sheeganaya magacaabista dambeed aad soo sameysay hantidaasi general maxamed abshir muuse adaan kaaga fadhina inaad nooga saarto mahad abdi awad xildhibaan mahad iyo khadiija oo u diyaar garoobay inay bilaa qaystaan boobna ku haystaan hantida maxamed abshir muuse dan waxaan ku wareejinayaa wiilkii u dhalay general maxamed abshir muuse anigoo ah ismaan maxamed abshir ahna wiilku u dhalay allah uu naxariisto general maxamed abshir muuse waxaan halkan ka cadeynayaa in aan kala kulannay dad madax sare ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo kala ah wasiir khadiija maxamed diiriye iyo xildhibaan mahad cabdalla cawad xoog sheegasho iyo boob hanti hantidaas oo ay leeyihiin dad agoona oo allahu naxariisto uu ka tagay general maxamed abshir muuse marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dowladda sharafta leh aan ka codsado oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble in uu hantidaas ay agoontu leedahay uu ka saaro dadka xoogga ku degan oo sheeganaya oo u diiday dadkii lahaa inay hantidoodii xataa albaabka soo istaagaan marka ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanayaa in aad mataqaana dadkaas guryaha degan aad ka saarto hantidiina ciddii lahaydna aad ku wareejiso waa mahadsan tahay waxaa ii timid dacwo ka socota mahad cabdulla cawad oo la leeyahay qabiil ahaan baad isu xigtaaniin oo la leeyahay ehela u tihiin oo la leeyahay ininkaa dadkiiniya ayay waxay ii keeneen waraaqaha meeshaan yaal cusmaan maxamed abshir oo ahaa aabihiis jeneraalkii ciidamada soomaaliya booliska ah marka waa malaynaynay in ergadiisu naqabato waana ka erga qaadaynaa arrintaasina arrin aan ku kici jiray ama horey ugu kacnay ama aan dib ugu kici jiray maaha waa aakhurusamanka ayaa keenay dhibaatadaasaa keentay aakhurusamanka iska leh guryahaas agoon baa iska leh waa la ogsoon yahay wax qarsoon ma aha dukumentigoodii iyo sharciyadoodii baanu gacanta ku haynaa khadiijana waxay samaysay inay tiraahdo wakiil baan ka ahay mahad waa adduun aakhurusamana waa adduun aakhurusamana bal nin naaga gudamiyan ka noqonayso waa magacaaba middaa waxaanu leenahay dadka guryihiisa waa inuu uga baxaa ra-iisul wasaaraha madaxda dhammaantood waxaanu leenahay ciyaalka agoonta oo jeneraalku dhalay maxamed abshir dhalay in guryahaas looga saaro xaqoodiina la siiyo ma aha kursigii uu towfiiq ka soo qaadayay waxaa la yidhi waxaa jira baa la yidhi la teg la teg la teg kadig waa ku ceeb waa maqlaysiin oo telefishinada waa maqlaysiin isagiyo dani waxay ku wada hadlaayeen madaxweynihii puntland towfiiq xildhibaankii lagu arkay inuu tuurta usoo saaray madaxweynihii puntland isaguna yidhi waddadan la aadayaa waxaan la aadayaa qoorqoor baan la aadayaa dhuusamareeb waa caqliga noocaasa marka caqliga agoonta gurigeeda siiyey annaga qabiiladaha nama qabato ma nagamana suurtowdo raalligelin baanu ka bixinaynaa dadka gurigoodana waxaanu leenahay ha looga saaro ha uga baxo ha uga tago raalli kama anaahin